hogaamiyaha xisbiga wadajir musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyay gabaldhici maanta garoonka diyaaradaha dhuusamareeb oo ay soo caga dhigatay diyaarad ka soo qaaday magaalada caasimadda ah ee muqdisho kumanaan dadweynaha oo isaga yimid degmooyin kala duwan oo galmudug ka tirsan barbaarta gaashaaman ururada bulshada rayidka dhuusamareeb mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka galmudug saraakiil ciidan iyo maamulada degmooyinka Guriceel Matabaan iyo Dhuusamareeb ayaa garoonka Dhuusamareeb buux dhaafiyay kuwaasi oo muddo saacadaha ku sii sugayay wafdigan siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur oo mid u gacan qaaday dadweynaha soo dhoweeyay ayaa kaga mahad celiyay wanaagga ay ku qaabileen iyadoo intaa kadib wafdigan oo ay horkacayeen gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo aad u badan loo soo galbiyay qasri loo diyaariyay oo ku yaala gudaha caasimadda halkaasi oo kulan soo dhoweyn ah oo kooban loogu sameeyay gudoomiyaha Dhuusamareeb macallin cabdiraxmaan geedo qorow iyo wasiir ku-xigeenka beeraha galmudug cilmi cali ganay ayaa musharaxa ku soo dhoweeyay caasimadda galmudug بعد السلام waxaa sharaf iyo amaan runtii noo ah maanta inaan caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ku soo dhaweyno annagoo ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan loo kala harin musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay oo galabta caasimadda soo gaaray oo yimid marka hore madaxweyne adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba soo dhawaada ku soo dhawaada caasimadda dowladda galmudug ee Dhuusamareeb ku soo dhawaada dad shacaba oo idin jecel oo imaanshihiina ku faraxsan ku soo dhawaada magaaladiini iyo dadkiini iyo deegaankiini intaba waxaan kaloo rabaa inaan xafladan runtii uga faa'iideysto inaan uga mahad celiyo dadkii maanta dhan ilaa xalay diyaar garowga soo dhaweynta madaxweynaha iyo ku jiray wafdigiisa oo aan runtii dhihi karo looma kala harin haday yihiin wasiiro iyo haday xildhibaan yihiin iyo odayaal dhaqan haday yihiin iyo dhalinyaro haday yihiin iyo haday yihiin xaafado iyo ururaha weyn haday yihiin iyo ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan culamaa u diin iyo saraakiil ciidan intaba marka runtii waa wax la isku leeyahay qofku mar haddii uu deegaankiisii uu inuu matalo rabay ama dalka dhanba qofkii matalay meel kamid ah haddii uu tago dee waxay muujinaysaa mar walbaba sida dadku uu yahay dadka wujuuhdiisa ka muuqata marka war dhafoor ku yaala intaas mar raba inaan usii dhaafo cabdiraxmaan cabdishakuur ahna musharax kale oo madaxweyne aan ku soo dhaweyno gurigiisii magaaladiisii waxayna rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo in alla intii ka soo qayb qaadatay inay sidaan wanaagsan wax noogu dhacaan oo dhalinyarada iyo tiimka abaabulay ay ugu horeeyaan golaha wasiirada maayarka ku-xigeenkiisa xildhibaanada odayaasha dhaqanka iyo dadka kale waxgaradka oo deegaanka degan sadar muqdisho ka dhanbaaliyay wixii maanta ka muuqday airportka caasimadda galmudug waxay cadeynaysaa mugga iyo miisaanka uu ku leeyahay walaalkeen musharax cabdiraxmaan cabdishakuur deegaanka iyo dalka Soomaaliyaba dadkaanu ma aha dad gooniya ama reer gooniya ama jafo gooniya dadka Soomaaliya oo dhan bay ka koobnaayeen marka waxaan leenahay soo dhawaaw musharax xildhibaan musharax madaxweyne soo dhawaaw waxaan dhihi karaa musharaxa ay u dhiman tahay dhaartu haddii ilaahay idmo intaan in ka badan baan sameyn doonaa xafladeed doonaa markii la guuleystay idinka ilaahay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa mahad celin kadib tilmaamay in uu la socdo marxaladaha ay ku socdaan doorashooyinka ujeedka ugu weyn ee xisbigiisu yahay sidii loo heli lahaa isbedel bulshada Soomaaliyeed u saamixi kara inay afkaartooda u soo bandhigaan si madax bannaan oo aan baqdin lahayn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha iyo maamulka degmada saraakiisha sarsare iyo jananada wasiirada xildhibaanada ka tirsan golaha sharci dejinta ee galmudug qaybaha kala duwan ee bulshada runtii soo dhaweynta diiran ka muuqato maaragtay marxabeyn iyo taageero iyo deegaan intaba waa ka mahad celinayaa sidaa la socotaan waxaan ku soo aadnay xilli deegaankan ka socoto doorasho
doorashadaasoo mid Soomaaliya keliya ay indhaha ku hayaan aysan ahayn adduunka indhaha uu ku hayo saa la socotaanoo dhammaantiinna aad ka wareysaan xalada ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay ka hadlaysa doorashada Soomaaliya iyo dadkii runtii dhibaatooyinka muuqda geystay in lala xisaabtami doono waxaan ka mid nahay aniga iyo xisbiga aan hogaamiyaba dadka ugu dhibka badnaay maamulka 5 sano soo jiray runtii oo dhibaatada ugu badan ay ka soo gaartay intaasna waxaan u dirinaynaa waxay ahayd dadku inay xor noqdaan ra'yigooda ay cabiraan si dimuqraadi dadkooda ay u doortaan si ay ku jirto maaragtay dadnimo ayagoona cidna u daba fadhinin ay masiirkooda ayahooda ay uga tashadaan taasaan rajaynaynaa fi nihaaya inay guuleysan doonto iyadiina wali hoggaankeedii aan wadnaa oo dadkan iyo deegaankan iyo Soomaaliba inaan ku matalno aan rabnaa oo ay noqdaan dadku dad xor ah ra'yigooda cabiraya danahooda ayaga ka tashan kara iyo ayatiinkooda taas waaye midda aan runtii taageerada idinka aad ii muujiseen iyo dad badan oo Soomaaliyeed noo muujiyeen ba aan ku haysano jidkaasna hadduu Ilaahay yiraahdo waa jidaan hay doono oo aan marna aanan ka degaynin cid kasta oo isku dayda inay dalkan iyo dadkan dhibaato gaarsiisana haddaan maanta lala xisaabtamin beri unbaa lala xisaabtamaya hadday Soomaali la xisaabtamaysan adduunku baa la xisaabtamaya marka taasna inaan isku baraarujinaa u baahannahay mar kale waa inay mahad celinaya soo dhaweynta Cabdullaahi Warsame Dhuusamareeb